magaalada la saxanood dagaal baday niga dhaxay dagaal ba dhaxmaray waayo xuduudina waa dhaxmartaa ka waxaan leen bari culusta aan taas inagu waxaan isku dareenaa ilaa garoon doonayaa in qosnaba calanka Soomaaliga tagnaa magaalada keenaga ala magaalada waa dhulkeenii saal lagu xis karin waa lagu xisay ma yahooyo deewaan laga xuseen in walaal may sababtoo ah laascaanood qoy tagtay Muusa sii daayay gobol Soomaaliland ka mid ah oo gobol Soomaaliland ka tirsan buu ahaa wuu ila daayay Cabdiraxmaan baa soo celin karaa soo dhaweyn karaa ilaahay daadkooda kuwa ha u moosa hayna daadkooda haynaga moosnaada kuwa saasan leh laascaanood san kama laga xusmaayo maxaa u ah magaaladaasi lift bay qaadatay waa magaalada soo tagtay iyadoo lift halaga taayada dagaal dambe lagu qaadan mooyaane iyada laga xusimaayo sidee toban bay iyada ma la fiicid lagu celiyo mooyaane iyada laga xusimaayo raasoonad ciidanka wadiisa lagu soo celinay magarad madaafiicdii baa loo miisay lagu soo celinay ciidanka ila ma aha waayo magaalada soo magaala inaga goostay imika insha Allah way rajaynaynaa laakiin sidee toban kamay dambe inaan marno inagu may ma filay sababtu waxa weeye waxa liyeeday wax wada kasto ahayd wadadii inay maxay ay reer la saxanood reer Soomaaliland isku soo noqdaan oo xidbaati maanta waxaana xiray colaadaha iska daba imanay marna dhanka ka bilaabmay ee deegaamadan beeshan bariga burco marna la saxanood gudahaa ka dhacay iyo kuwa imka la maleegayba marka uma maleeynaa inay iyadu soo noqonayso sidaas ay ku tagtay inta dambaan hal la hagaajiyo Soomaaliland intiida dambaan in la daba qabtumay noqonaysa ay gobolka la iska daayo faraa laga qaado gobolka iska tagi oo tashay odayntii faraa ku haynta uu lahaana waa la sii daayo dadka la leeynayay uu dadkiisi meeshina la joogay dabeedna qofkii markuu guura war waa kan waa dii talinaysaayo meeshina adiga jooga qofkani dilaya qaba ama iska tag yaad waxba ka qaban weydo tigarti baa ahay insha Allah soo gaajigimus ha insha Allah war rajaynayna filima iyo wax maxaanay xusay xusaan daayo ismeelihii maxaanayeen Soomaaliland la dambayeen maxaanay ku soo noqonay haday ku soo noqdaana tee maxaanayeen waa haday de meel waayeen meel kale de naf kale waayeen ee aan ku soo noqonay halka gabar uma malaasna haday soo noqdaan lafteeda ciid waxii xiisaynaysa ma jirto ilaahay waa inooga dhigi karaa ilaahay waa wax ka hawleerte waa wax ku hawleer ilaahay waa inooga dhigi karaa in sideen ilaahay lagu soo celiyo laakiin inta deel nimankan odayaasha ay meesha joogaan wallahi baqay leed asaanood may kuma mal calanka Soomaaliland baa ka xanaaqay calanka Soomaaliland baa way ka xanaaqay dadba madhay dadka madhay xataa laana muslimi weydiin ilama bariyada ba moojin laakiin ma asaanood wakii Muuse saaray ya mana muuqdo de wajay ku soo noqoto ya wuxuu ka dambeeyo do ilaahay keenay mooyaane laas caano 18 ka may haday doonaan taasaynu haynaayo way imikay way gaajoonayaan imikay soo noqonaya lacag baynu haynaa dhulbahante maxaa ka sheekeynaysaa lacag baynu haynaa dhulbahante isagu waa wixii galba dhinac raaca ma fahantay waa halka marka iyaga taa waxaynu geeyaynaa jawaabnu baynu geeyaynaa halka waa loogu ridaya deese loogu xusa rag baa isoo ka qabsadeen tii loogu xusay meede rag baa qabsay oo uu ka soo cararay imikana waxaan aaminsanay inaan ninkaas wax khayr ah soo wadin doonin baasha boobo unta marka waxaan xoolo lahaado yar miskiinka ah aan wadanada dhakada cadle oo ninkaas ka ilaaliyaan ku boobin mar labaad iyum horti qayb ka dambe ilaahay baa laakiin uma lahayn ma yeen laga xusay sida fikirkayga yar aragtida gaaban markaan dhibto uma lahayn ma yeen laga xusay allah wacalam taa laascaanood oo reer Soomaaliland ma anigu ma filayo waan arkay heego inay soo qoreyso 18 ka may dalka magaalada Laascaanood waa laga xusayaa dad reer Soomaaliland baa ku nool waa dhab reer Soomaaliland baa ku nool laakiin waa reer Soomaaliland dalkooga la nacsiyo waa reer Soomaaliland dalkoogi iyo dadkoogi la nacsiyay siyaasad xumo iyo maxaan quraahay hadii beedankeeda leedahay Muuse Bixi ka timina iyo nin de maxaan quraahay qorimo yaan siyaasad baa qoonay inoo dalkii loo dhiibay uu keentay ayaa da ka dhacday mooyaan laakiin dadku reer Soomaaliland baanay haayeen haan doonaana laakiin uma leen maayo statement ka meel laga xusay sababtoo ah reer Soomaaliland baa wala la nacsi wala nacsiye
مركز سيادة ترتيب محل ليها يعني لقى حس معي سعرنا صار نقوم مسوي استوي تبغى كم يكحس مس